kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba ku soo dhawaada mar kale Wardheer Media. Qodobadeena warka ugu door karoonna waxaa ka mid ah qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, galmudug oo lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal, caalime yaray oo sheegtay in dangaarihi hortaagan tahay doorashooyinka Soomaaliya, qorshe ka dhan ah xildhibaanada gobollada waqooyi oo ka socda magaalada Muqdisho, waxaa ka jira in waare uu ku biiray xulufada Siciidan iyo Axmed Madoobe, iyo ugu dambeyntii waraabo la sheegay in dadka waalwaalan lagu daweeyo magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadeena warka ugu door garoon. Haatanna ha ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wararka laga helayo Baay ayaa sheegaya in goor dhaweyto qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay maqaayad ku taalla degmadaasi oo ka agdhow kantarool ciidan oo lagu baaro dadka iyo gaadiidka galaya gudaha magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 5 qof iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dhanka kalena faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxay qarax xoogan oo saaka ka dhacay kasoo horjeedka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta laanta ilaalinta canshuuraha ee ku taalla halkaasi. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa lagu burburiyey xaruntaasi oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda. Ugu yaraan 5 askari ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi, halka ay ku dhinteen halka uu ku dhintay darawalkii waday qaraxaasi. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Siciid Aadan Cali, sidoo kalena afhayeenka booliiska ayaa xusay in gaariga qarxay oo noociisu ahaa Saarif Madow ah. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in gaariga uu xoog ku soo dhaafay barkantarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii la rasaaseeyeyna uu qarxay. Galmudugna waxaa lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya uu socdaal ku marayaan gobolka Galguduud iyo Mudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka Habalambale. Wasaaradda Amniga ayaa lagu wareejiyey maleeshiyaadkaasi iyo hubkoodii si loogu daro ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta iyo maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxaa hubkaasi wareejiyey waxgaradka deegaanka iyagoo shaaciyey inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan wasaaradda amniga ee Galmudug. Munaasabadda lagu wareejinayay hubka waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi uu dadaallo xooggan ku waday halkaasi, isagoo horeyna uu la wareegay maleeshiyaad iyo hubkoodii oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galguduud iyo Mudug. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa soo afjari karta galbeedyada ku soo laalaabta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xaliime Yaray, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka, ayaa sheegtay in dangaarihi ay hortaagan tahay doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray ayaa iska fogeysay eeda ah inay ka sii dartay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii ay sheegtay inaan doorashada lagu qaban karin xilligeedii. Mar ay 7-20 bisha Juun hortaagtay xildhibaanada golaha shacabka ayay waxay ka hor sheegtay inaysan doorashada ku qabsoomi karin waqtigii loo mudeeyey, taasi oo siyaasiyiin badanina ay aad uga cadhoodeen. Su'aal la weydiiyey oo ahayd ma la isdhihi karaa arrin muran keentay oo xaalkii waddanka uga sii dartay ayaad la timid, ayay waxa ay kaga jawaabtay anigu muran arrin keentay ma aanan keenin. Muqdishona waxaa ka socda abaabulka dhan ah xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday abaabul xooggan oo ka dhan ah xildhibaanada gobollada galbeedka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahintu. Xildhibaanadaasi oo tiradoodu dhan tahay 11 ayaa waxaa si weyn looga hor yimid inay mar kale dib ugu soo laabtaan boosaska labada aqal ay ugu matalayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkan oo ay qayb ka yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanno kasoo jeeda galbeedka Gabiley, Awdal iyo Salal
ayay waxa ay ka biyadiidan yihiin wax qabad la'aanta ay ku qoonsadeen xildhibaanadaasi. Bayle iyo Faysal ayaa si cadiso hortaagay kulamo iyo shirar looga arrinsanayay aayaha beelaha dega gobollada galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasi oo looga tashanayay sidii siyaasiyiin cusub loogu soo xuli lahaa xilalkaasi iyo weliba sidii dowladda federaalka looga heli lahaa mashaariicda horumarineed iyo waxbarasho ee gobolladaasi. 11 xildhibaan ayaa wajahaya halis ku aadan inaysan dib u soo noqon karin xilli ay xildhibaanada labada aqal ku hawlan yihiin inay mar kale dib u matalaan beelihii ay ka soo jeedeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegay inay cadaadinayaan inuu aqbalo ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Maxamed Cusmaan Barre oo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf kala dhexeeyey madaxweyne Waare isla markaasina la rumaysan yahay inuu taageero ka haysta dowladda dhexe ayaa ugu baaqay Waare inuu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi oo ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Sheekh Cusmaan ayaa tilmaamay in madaxweyne Waare ay u fiican tahay inuu ka qaybgalo shirka amniga qaranka kaasi oo waqtigiisuna yahay 5-8 bishan, maadaama uu sheegay inuu matalo shacabka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka oo iftiiminayay in madaxweyne Waare uu ku xirtay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo si cad ugu hor imaaday shirkaasi waxa uuna ugu baaqay inuu ka laabto mowqifkiisa isla markaasina uu shirka aqbalo. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa aan ugu baaqayaa runtii inuu ka qaybgalo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya isla markaasina yimaado magaalada madaxda Muqdisho. Waxa aan leeyahay yaysan codka duubin dadka aad la socoto aniga ayay hadda ka hor iga duubeen, sidaasi waxa yiri Sheekh Cusmaan Barre. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilimidooyinkii ugu dambeeyeyna uu khilaaf xooggani u dhexeeyey madaxweyne Waare iyo dowladda dhexe, taasi oo keentay in dowladda dhexena ay adeegsato guddoomiyaha baarlamaanka. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay kooxa dadka ka dhaadhicinaya in jinka ay ku daaweeyaan xayawaanka waraabaha, maadaama waraabuhu ay sheegeen inuu jinka arko. Kooxahani ayaa dadka xanuunsan ee waalida qaba qol kula xidha waraabaha oo qoorta ka xidhan, sidaasina dadka lacag aan badnayn uga qaatay iyadoo dadka qaarkoodna ay aamineen arrintaasi khuraafaadka ku salaysan. Dadka ayaa bilaabay inay ka dalbadaan baadiyaha fog xayawaanka waraabaha ee xoolaha iyo wixii noolba ugaarsada. Ibraahim Cusmaan oo muddo 10 sano ah xaaskiisa cudurka waalida la ildaray ayaa sheegay in xaaskiisii ay ku caafimaaday markii uu waraabaha meel lagula xidhay, haddana ay caafimaad qabto. Sheekh Cabdixaye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in diinta Islaamka iyo culimada iyo sidoo kaleba dhakhaatiirtu aysan meel looga qorayn in waraabaha lagu daweyn karo jinka.